wacan oo wanaagsan daawadyaal ramadaan mubaarak waa mar kale iyo muuqaal cusub waxaad ka daawanaysaan xidigaha tiyub madaxweynaha waddanka jabuuti wuxuu ku tilmaamay heshiiskii muuse biixi cabdi uu la galay abii axmed middi isaga dhabarka looga dhuftay islamarkaana uusan waxba kala socon heshiiskaasi in uu la galayo dalka itoobiya madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah sida dagaalka ku socda dadka muslimiinta ah ee dhulka kasa kunool xoutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan iyo cabsida kasoo korartay marinka baabul mandeb waxaana sidoo kale uu ka hadlay xilligan iyo heshiiskii ay wada galeen muuse biixi cabdi iyo abiy axmed halka uu ku dambeyn karo isagoo rajaxumo ka muujiyey in caalamka ay taageeri karaan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aada ka daawaneyso barteena nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa maalinimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay saddex iyo tobanka bisha maarso labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaanu gudageleynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarne madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa waraysi xasaasi ah bixiyey kaasi oo markii ugu horreysay si toos ah uu u sheegay inuusan waxba kala socon heshiiskii kowdii janaayo labada kun io afariyo labaatanka madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi magaalada adis ababa ee caasimada wadanka ethoobiya kula saxeixday ra-iisul wasaaraha ethoobiya abi axmed heshiiskaasi oo buuq badan ka dhex dhaliyey soomaalida islamarkaana shaki badan laga geliyey heshiiskaas oo kusoo beegmay waxyar un kadib markii laba maalmood ay ku shirsanaayeen magaalada jabuuti ee caasimada dalka jabuuti madaxweyneyaasha somalilan soomaaliya iyo weliba jabuuti dadka qaar ayaa durbadiiba u fasirtay in irir somaali shirkaasi uu gaar u ahaa islamarkaana ujeedada shirkaasi laysugu yimid bay ahayd in la gado badda soomaaliyeed laakiin dadka siyaasada isha dheer ku fiiriya waxay u arkaan إن شركة إير الصومالي وسنشق <applause> كل هين هو مدحينها الصومالي حس الشق محمود قيانا الله دجا يسلمر كان يسلس السعودين جبوتي مدحينها الصومالي لان هل كذا كقار إيرميسيني هين إثيوبيا أي كفاية ذي كاسي شركة أي الصومالي ذا ودك وقفرتي majaalada caanka ah ee lagu magacaabo jiina afriig ee ku baxda afka faransiiska lagana leeyahay dalka faransiiska ayuu waraysi xasaasi ah siiyey madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geele waxaana waryihii wareysanayey uu hordhigay su-aal ku saabsan maxaad kala socotaa heshiiskii ajanaayo ay magaalada disabowa ku wada galeen madaxweynaha somalilan iyo raisul wasaaraha ethoobiya heshiiskaasi oo is afgarad a isla markaana dhulbadeed lagu siinayo dowlada ethoobiya etoobiana ay aqoonsi sismaciil cumar geele oo marogo ay ka muuqato ayaa yihi waxauu heshiiskaasi la mid yahay sida qof dhabarka kaga dhuftay middi adigoo aan filanayn taasi oo micnaheedu ay tahay in jabuuti heshiiskaasi nhaxdin ay ka qaaday islamarkaana dhabarka uu midi kaga dhuftay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi isaga oo hadlaya madaxweynaha in muddo ahba fadhiya kursiga dalka jabuuti ismaciil cumar geele ayuu yiri labiyo tobankii iyo bar ayuu halkan diyaarad ka qaatay muuse biixi cabdi iima sheegin halka uu u socdo waxaan ku ogaa isagoo go jooga magaalada jabouti kadibna waxaan helay xog ah in uu ka degay magaalada adis ababa laakiin wax dhibaato ah umaanan qaadan laakiin muddo kooban kadib waxa ay soo gaartay in heshiis uu seexay labayo tobankii io bar maalinka uu baxayo waa koob iyo soddonka bisha ja bisha december labada kun iyo afariyo labaatanka maalinka heshiiska uu seexayana waa kowda bisha janaayo xilli galab ah layaab ayay ugu noqotay oo arintaasi anigu kamaa filaneyn madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele ayuu yiri saaxiibkayga muuse biixi cabdi oo madaxweynaha somalilan ah waxa uu miste geele tilmaamay in heshiiskaasi markii uu si fiican u dhagaystay dhinacyada iyo waxyaabihii ay ku hadleen ay usoo baxday in waxba kama jiraan uu yahay xilliganna uusan shaqayn karin isla markaana uu isaga u arko in uu yahay heshiis uu kaga jeedinayo ra-isul wasaaraha etoobiya abi axmed culayska shacabkiisa ay ku hayaan gudaha dalkiisa oo uu doonayo in dibadda uu u jeediyo waxaa la weydiiyey ismaaciil cumar geele su-aal kale oo ku saabsan waxaa la siiyey aaga saylac baki ilaa iyo lughaya dowladda ethoobiya oo heshiiska uu dhigayo inay ciidamo mariinis asoo gishtaan islamarkaana dekado macmal ah ay halkaasi ka samaystaan isagoo tilmaamay ilama aha taasi in caalamka uu aqbalayo waadna arkaysaa natiijooyinka kasoo baxaya iyo buuqa ka taagan waxa uu muuse biixi cabdi u saxiixay ethoobiya marnabo macquul ma aha deegaan soddon kilomitir inoo jira xuduuda jabuuti haddii aynu nahay in ethoobiya laga siiyo saldhig military ay halkaasi soo degto isagoo tilmaamay in dhammaanba heshiiskan uu ku dhigan yahay waxyaabo aan sal iyo raadtoona ku lahayn sharciyada caalamiga ah isla markaana uu u arko in heshiiskan uu baabi'i doono islamarkaana awood sharci uusan kusoo bixi doonin oo dhinacyadu isfahamkooda fashil uu dhexda ka fadhiyo ismaaciil cumar geelle ayaa sidoo kale la weydiiyey bal ka waran haddii ethoobiya xoog ay kusoo gasho soomaaliya laakiin wuu qoslay wuxuuna yidhaahday xilligan dunida wax xoog la yidhaahdo kama jirto dal kastana waa uu hubaysan yahay dal dal kale xilligan ku xadgudbi kara ma jirto haddii xoog wax uu keenayo bal arag ruushka iyo yukrein waxa ka dhaxeeya yukrein waa dal aad u yar waad ma arkaysaa sida weli ay isku difaacayaan marka ma jiri karto dal quwad leh oo dal quwad aan lahayn weerari kara dhammaan dalalku way hubaysan yihiin mana aaminsanin in xilligan ethoobiya ay dagaal qaadi doonto laakiin heshiiskan waa mid lagu fududaaday oo wax badan aan soo kordhinin ismaaciil cumar geelle ayaa iska weeciyey mawjadihii isaga ku wajahnaa ee soomaalida dhexdeeda uga imaanayey mawjadahaasi oo dhammaanba sheegaya inuu yahay ninka dalaalka ah ee iibiyey badda soomaaliyeed islamarkaana xasan sheekh maxamuud ku qalqaaliyey in heshiiskan ugu ogolaado muuse biixi cabdi waa sida ay aaminsanaayeen qaar ka mida dadka soomaaliyeed ee siyaasadda ka faalooda oo u arka ismaciil cumar geelle inuu yahay musiibo lagu soo diray soomaaliya islamarkaana siyaasadeeda uu qarbudaad ka waday soddonkii sano aynu kasoo gudubnay iyagoo aaminsan in ismaciil cumar geele uu diidan yahay in soomaaliya ay xasilooni hesho ismaciil cumar geelle waa saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha soomaaliya sidoo kale waa saaxiibka ugu dhow madaxweynaha somalilan laakiin doodda waxay ka taagan tahay sidee ayuu ku ogaan waayey in muuse biixi cabdi heshiis uu ku saxiixi doono magaalada adis adada iyadoo laba maalmood ays hor fadhiyeen maxaase xilligaasi kusoo beegay shirka isaga uu soo qabanqaabiyey ee ka dhacay magaalada jabuuti ee caasimadda wadanka jabuuti haddiise isaga uu ogaan waayey xasan sheekh maxamuud muxuu uu ogaan waayey isagana taasi oo mar kale calaamatul su-aal dul saareysa wixii looga hadlay shirkii ka dhacay magaalada jabuuti ee caasimadda wadanka jabuuti heshiiska ay wada galeen somalilan iyo ethoobia waxa uu wajahayaa culayskii ugu xooganaa waxaana heshiiskan diidma qayxan ku samaysay dowlada federaalk soomaaliya labadeeda gole ayaa gebi ahaanba waxba kamijiraan ku tilmaamay madaxweynaha soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid xaaraan ah oo habyaraatay aan waxba kasoo kordhin doonin guud ahaan xaalada somalilan ethoobiyana aysan awood u lahayn inay dalo aqoonsato gobol ka tirsan dalka soomaaliya sidoo kale heshiiskan ayaa diidma keyxan kala kulmay guud ahaanba beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah sida midooda yurub midooda afrika igad iyo waliba urur goboleedyo kale kuwaasi oo dhammaantood sheegay in soomaaliya madax banaanideeda ay tahay lama taabtaan sida xoguhu ay intaasi ku darayaan daawadyaal waxaa la helayaa xog ku saabsan in ethoopiya ay isku dayeyso in wadahadal ay la gasho dowladda federaalka soomaaliya ayna isaga laabato heshiiskii ay la gashay madaxweynaha somalilan maadaama heshiiskaasi fashil uu kusii dhow yahay ethoobiyana aysan awood u yeelan karin in si xoog a ay ku meel mariso sababtoo ah gudaheeda ayaa gubanaysa ethoobiyana awood uma laha ciidan inay xilligan soomaaliya ku qabsato meesha ay doontaba ha noqotee madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo warbaahinta ka gaabsaday ayaa aaminsan in heshiiskan uu yahay kii ugu wanaagsanaa taariikhda ee qarannimada somalilan aada usoo dhaweeyey islamarkaana uu ugu baaqayo shacabweynaha somalilan inay adkeystaan oo la joogo xilligii rasmiga ahaa ee somalilan qaran ka madax bannaan jamhuuriyaddii federaalk soomaaliya ay noqon doonaan soddon sano ayay somalilan raadinayeen ictiraaf buuxa laakiin waa ay waayeen waxaana jira hay-ado iyo dalal dhowra oo somalilan ka taageerayay inay ictiraaf buuxa helaan oo ay kamid noqdaan dalalka afrika laakiin nasiib daro dadka arimaha diblomaasiyadda aadka u yaqaana waxay aaminsan yihiin somalilan jihada ay ka raadinayso gebi ahaanba ictiraafka inuusan jirin oo jihada kale ee muqdisho oo cadow ay u arkaan ictiraafka uu yaallo wadahadal walaaltinimo iyo isfahamna ictiraaf lagu gaari karo waaba haddii madaxda muqdisho joogta ay aqbalaan in soomaaliya la kala jaro oo laba dal ay kala noqoto sidee u aragtaa wareysiga xasaasiga ah ee uu bixiyey madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo iska fogeynta uu gebi ahaanba iska fogeeyey inuu wax ka ogaa heshiiskii muuse biixi cabdi kowdii janaayo laadakunafary labaatank uu ku saxeixay magaalada adis ababa ee caasimada wadanka etoobiya qeybta coment-ga ayaad fikirkaaga nogu reebi kartaa waana kaaga maad celinayaa daawashada muuqaalkan maadsaned